tababarkan maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Nairobi oo soconaya muddada toddobaadka ah ayaa waxaa loo qabtay xubno ka tirsan maamulka kumeelgaarka ee Juba, waxaana lagu bariyey maamul wanaagga iyo hoggaanka suuban, waxaana soo qabanqaabiyey urur goboleedka EGAD oo taageero ka helaya midowga Yurub. Xiritaankii tababarkan ayaa waxaa ka soo qaybgalay ergeyga EGAD u qaabilsan Soomaaliya, madaxweyne ku-xigeenka maamulka kumeelgaarka ee Juba, xildhibaana ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, safiirka dowladda Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya, iyo mas-uuliyiin kale. Gabagabadii munaasabaddan lagu xiriiray tababarkan ayaa waxaa ka hadlay ergeyga EGAD u qaabilsan Soomaaliya, Maxamed Cabdi Afey, iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka kumeelgaarka ee Juba, Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Toddoba cashaad halkan joogteen, waxaad u joogteen inaad wax u barataan Jubbaland ma aha, inaad Soomaaliya wax u barataan halkan u joogteen. Soomaali ma tihiin, waddanka Soomaaliyeed badbaadadiisa ee halkan loo jooga. Annaga ka urur goboleed ahaan waxaan rabnaa inaan halkan ka caddayno inaan la shaqaynayno dowladda Soomaaliyeed. Waxayna dowladda Soomaaliyeed raalli ay ka hayna annaga inaanan ku tallaabo qaadayn. Trainingkan iyo trainingyaal fara badanba waxaan ognahay inay dowladda Soomaaliyeed ay raalli ka tahay in la sameeyo. Jubbaland-na waxay ka tirsan tahay, waa tiirarka loogu talagalay inay noqdaan federaalka Soomaaliya. Waa tiirarka ugu muhiimsan oon isleenahay. Jubbaland hadday degta Soomaaliya way degaysaa. Runtii idinku hambalyeyna madaxweyne ku-xigeen, adiga madaxweynaha, golaha wasiirada, shacabka guud ahaan ku nool Soomaaliya, qaas ahaan ku nool degaamadan hadda aan training u furayno, go'aanka ay qaateen inay nabad ku noolaadaan, inay dowlad goboleed dhistaan, inay Soomaaliya ku soo celiyaan Soomaaliyada la yaqaani kari, taasaan horta idinkaga hambalyeynayna. Waxaan halkan ka caddaynaynaa haddaan nahay urur goboleedka EGAD, trainingkan inuusan ahayn ku loogu talagalay jubbooyinka oo bes ah. Maanta waxay noo tahay maalin aad iyo aad sharaf u leh. Waa maalin uu noo dhammaaday seminaar toddoba cisho socday oo lagu baranahayay maamul wanaagga, dib u heshiisiinta, khalaf bixinta iyo hoggaaminta. Intaba waxaan dhihi karnaa waa maalin aad iyo aad u weyn oo aad iyo aad farxad u leh. Ambaashatoorada halkan aan magacooda ku soo sheegnay waxaan uga mahadcelinaynaa oo igu horreeyaan urur goboleedka EGAD iyo beesha caalamka oo wakiilu ka yahay ambaashatoorka Talyaaniga. Waxaan leenahay dadaalkii aad muujiseen insha allahu tacaala annaguna waan qabsanaynaa hadduu ilaahay raado. Waa markii ugu horreysay urur goboleedka EGAD uu tababar u furo xubno ka socday maamulka kumeelgaarka ee Juba, Maxamed Xuseen Maxamed, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Nairobi.